Telefishinka caalamiga Star TV ayaa saaka subaxnimadii hore booqday halka ay ka socoto dhismaha jaamacadda Ibrahim Barre University Skaradag oo noqon doonta gobollada bariga ugu ballaaran waqti xaadirkan uu dhismaheeduna gabagaba yahay. Jaamacadda ayaa ku fadhida dhul 3 kiiloomitir oo isku wareega, waxaana gudaha jaamacadda laga aqbalay dhir kala duwan oo qaarkeed dalka dibaddiisa laga keenay. Birisoor Qadar Cilmi Barre oo ku sugnaa dhismaha jaamacadda Ibrahim Barre University Skaradag ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha jaamacadda iyo xilliga la furayo oo hadda ay taagan tahay waqtiga la furi lahaa. Inuu Alle nooga baryay inuu jannooyinkiisa ku macsuumo, aqoonyahan Ibrahim Barre Nuur oo isagu ahaa aasaasihii ama shaqsigii ka soo maaxatay dhismaha jaamacaddani, waxaana uu sidoo kale u mahad celiyey dhammaan ciddii ka qayb qaadatay dhismaha jaamacadda ay ka mid tahay Dahabshiil Group. In akhiiran aynu dhex joogno jaamacaddii Ibrahim Barre University oo aynu qalabkii oo dhan isugu keenay. Marka hore Ilaahay wax naga bariyaa in adeero Ibrahim oo geeridiisii kasoo wareegtay muddo sanad iyo bar ah, inuu qabrigiisa ugu yeelo u nuuro, ugana yeelo Jannatul Firdawsa iyo raadad ka mid ah raadadka Riyadul Janna insha Allah Taala. Eventually jaamacaddii alxamdulillah waxaa noo yimi qalabkii jaamacadda lagu qalabeynayay oo dhan, oo ay ka mid yihiin sabuuradihii, smart boardkii, oo ay ka mid yihiin kuraastii, miisaskii, kombyuutaradii iyo dhammaan wixii kale ay xafiisada ay jaamacaddu uga baahnayd oo dhan baa noo yimi. Qorshuhuna waxa uu yahay inaanu jaamacadda furitaankeeda uu noqdo bacdo Ramadaan insha Allah oo ku beegan bisha shanaad ee sanadkan 2022-ka. Jaamacaddaasina ay bilaabato academic year-ka sanadkan ee 2022-ka bisha 10-aad ardaydu ay bilaabaan. Waxaan halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay jaamacadda dhismaheeda iyo qalabeynteeda iyo waxtarkeedaba, oo ka qayb yihiin oo ugu horreeya Allah naxariisay adeer Ibrahim Barre oo ahaa qofku shaqsiga ugu weyn dhismaha jaamacaddan iyo hawsheeda ka qayb qaatay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa Dahabshiil Group oo runtii ugu horreeyo Maxamed Saciid oo Ilaahay subxaana wa tacaala bacda fadli illaahi tacaala isaguna qayb weyn ka qaatay, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo halkan iyana uga mahadnaqayaa dowladda Soomaaliland oo runtii ka qayb qaadatay dhismaha jaamacaddan, rajaynaynana in waxaa dhammaystirkeedana ay sida ugu dhaqsaha badan uga qayb qaadan doonaan waxaa u haray jaamacaddan insha Allahu tacaala. Jaamacaddan sidaan dhowr jeer horena ka dhawaajinay, waa jaamacad ku xidhan jaamacadaha Ingiriiska iyo kuwa kale oo international ah oo ku yaala waddanka Maraykankaba ku xidhan, sidoo kalena xidhiid la leh jaamacadaha Imaaraadka ugu waaweyn, xidhiid la leh koorsada lagu bilaabi doonana ay kow ka yihiin mid kasta oo koos kasta oo lagu bilaabi doonana uu yahay mid certificationkiisa internationally loo recognize karan karo, loo recognize karanayo. Waxaana ka mid ah geology-ga oo ay jaamacaddu bilaabi doonto insha Allah tacaala bisha September 20 ardi kaliyana la qaadan doono. Waxaa kaloo ka mid ah electronic engineering-ka, waxaa kaloo ka mid ah environmental science-ka iyo courses kale oo insha Allah tacaala dhammaantood lagu qaadan doono. Ilaahay subxaana tacaala waxaan ka baryayaa inuu nabadgeliyo iyo khayr inagu gaarsiiyo furitaanka jaamacadda oo noqon doona bisha shanaad waqti ka mid ah academic year-kaana la bilaabi doono insha Allah tacaala. Sidaad ka warqataan, jaamacadda dhismaheeda waxaa la bilaabay bishii 9-aad 2019-kii. Qorshaheeduna wuxuu ahaa inuu furmo bisha 9-aad 2020-ka, laakiinse inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waxaa intaas oo dhan dib inooga dhigay geeridii ku timi Ibrahim Barre Nuur oo geeriyooday 2020-kii bishii 5-aad 2020-kii. Barraan Maxamed Raan, Telefishinka Caalamiga Star TV, degmada Facweyne, Garaad.